كوميشيكا دوروشوين كسومال لان ومان تشير تراد كو قبتي حارون تقود اي كولا ين مقالة دهر جيسا ايا وحي كو شاقين اي سوق قارين قلب كي لغو سمين اي كارر كي لغو قل اي ديوان قلين توعد بحياشا وحاسيدا كل حبنا كوميشيكا دوروشوين كو اي هوستا كحريقين اي ني بلا بيان تابو بركي شاقاليه كهو القري لها سيدي كارر كاسي لو سو صار لها اسلامار كان اي مادين بيد هادين خبر دي تابو بركاسي بحين اي سي وغهرين وحا شيركاسي تراد كالي قدوميا قد دا كوميشيكا دوروشوين كان جنرال عبد القادر امام ورسامي وحب بلاميا وينو بلامي دونا ما انت يدونا توبر كي مدو توبر اي شغالها وقتي نفردية وا توبر كي دابع اي كارر كا فرقحياش ما انت هورتي انو حيالا قلب كي قيب كم بدا وسيوم دارنا كوميشيكا دوروشوين كفرقا لغو دابع اي كارر كا فرقحياش kuwaas oo lagu tababari doono hadda shaqaalaha hawtiina fadhiya joogaana khubaradii tababarka bixinaysa xaggayga dambe waa kuwa fadhiya heshiinada idin soo gaadhay waxaa daba socon doonaa oo iyaguna berri saa dambe saakuub sidaa u socon doona inay qalabku soo dhammaystirmo oo isdaba yaallaan waxaana dhowaan sida ugu dhaqsaa badan aan ugu bilaabaynaa marka tababarkaasoo loo cishay ugu dhammaado shaqaalaha inaynu daabacno kaadharkii ugu horreeyay waxa kaloo inoo dhammaaday maanta oo aan kalashaandhayntii iyo galabfidii gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka oo sidoo kale warbaahintu wax ka weydiisay in laga yaabo in dibadhac ku yimaado waqtigii loo qoondeeyay in la qabto doorashada madaxtooyada somaliland oo muddo kooban ka hadhay isla markaana ay dalka ka jiraan abaaro baahsani ayaa wuxuu yidhi laakiin komishanka waxa ka go'an oo idin fulasha sugaysaa qaranku oo dhan la ka sugaya inaanu kacaa laaban oo aanu odhan dabaar baa dhacday waan fadhiyaya shaqadii waan wadnaano si aan ku yeelnay waxa weyaan inu ku wargelino shaqadii la socoto si wanaagsan u socoto qadarka ilaahay inaanu isugu sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubna ka socday xisaabta siyaasadda ee Soomaaliland kuwaasoo dhammaantood badareen farxadeed ku soo dhaweeyey inay dalka soo gaadhaan qalabkii lagu sameeyay kaadharka lagu geliyay doorashooyinka soo socda ee la filayo in Soomaaliland ay ka qabsoomaan anaguna doonno xisbiga wadan waxaan ballan qaadanaa inaanu si ugu fiican ula shaqeyno komishanka runtii waxaan ilaahay ku baryaynaa in wadankeenu barwaaqo galo sideed ilaa tanka maarja kulanta tahay aanu gaadhno iyadoo dadku ku jiro bashbash iyo barwaaqo waxaan aad ugu faraxsannahay runtii dowladda badan soo geliyey in haddana ama qaadka labaad inoo bilaabmayso dowladda ku sheegay runtii saan waxa ku hayno qaar ku kalsoon yahay runtii waa dusha tijaabiyey oo kaalin weyn kasoo qaatay xubna uu sheegay waan la qabnaa hawsha baaxadda leh komishanku gacanta ku hayo soo bilaabatay bishii januari ee diiwaangelinta ahayd maantana gabagabadeed marayso dadaalka iyo kartida ay muujiyeen komishanku waan la qabnaa maxamed waana ku ammaanaynaa waana shaqadii loo imaday cabdiraxmaan abdilahi fantastic star tv hargeysa